aaga meel walbo aad joogtaan halkani waa dunida fo ee ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xihiira wadanka ethoopia qodobkan waxaan kusoo qaadan doonaa waftigahu ra-isal wasaaraha wadanka ethoopiya abii axmed cali u diray magaalada makale ee caasimada dowlad degaanka tigrayga sababta loo diray waftigaasi iyo sidoo kaleeto halkii ay u socdeen oo ay gaareen iyo kulamo ay halkaasi ka wadaan ayaan intaba idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga aadna ku maadsan tihiin aaraadiina iyo fikradaha kala duwan ee marwalba aada halkan nagula wadaagta wasiirka difaaca ee wadanka ethoobia dtar abraham pelag ayaa waxa uu booqday iyo wafti ballaaran oo weliba uu hogaaminayo deegaanka uu kasoo jeedo ee tigrayga gaar ahaan magaalada caasimadda emakale waxa uuna safarkiisu la xidhiiraa in laga wada arrinsado yagleelidda dowladda ku-meelgaarka ee la dhisayo iyo weliba sidii looga qaybgelin lahaa xubno ka socda garabkii ra-iisul wasaaraha waddanka ethoobiya abiy axmed cali muddadii uu dagaalka ku jiray safka hore ee mucaaradada ku garab taagnaa t b lf na ka soo horjeeday dowlada federaalka ee waddanka ethoobiya ayaa hadda isku dayeysa in ugu yaraan raggii dhinaca deegaanada tigrayga kasoo jeeday ee aan dagaalka qayb ka ahayn inay xilal ka helaan dowlada kumeel gaarka laakiin dowladda kumeel gaarka ayaa weli waxaa madax ka ah raggii ay ra-isul wasaare abii axmed fagaarayaasha isaga hor yimaadeen dagaalkuna uu dhex maray oo ay ka mid yihiin debroson gobro makail oo la sheegay in shaqadii intii ka la kala qaaday marka la fiiriyo waa shaqadii guddiga ama xisbiga t b l f hogaamiya gulihiisa fulinta in guddoomiyihii iyo madaxweynaha uu markii horeeto hal shaqo isla ahaa hadda la kala qaaday mid ka midana la siiyey gatajowrida afayeenkii horeee kooxda t b l f mid ka kaleetana la siiyey ama uu sii hayn doono madaxweynihii hore ee deegaanka tigrayga don gabromaai sidoo kaleeto waxaa jira oo iyadana soo baxaya in dowladda federaalka ay dadaalo xooggan ugu jirto sidii ay u heli lahayd ama ay saameyn ugu yeelan lahayd maamulkaasi dowladda federaalka iyo kooxda t b lf ayaan ilaa iyo hadda isku raacsanan iskuna fahamsanayn arimaha la xiriira dagaalka waqooyi ka dhacay heshiiskii laftiisa iyo sidoo kaleeto maamul sameyntii intaba dowladda maraykanka oo soo saartay in ay dembiyo dagaal ka dhaceen gudaha waddanka ethoobiya ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in dowladdu ay runtii arintaasi aad uga xumaatay aynana u aragto mid aan suurtagal ahayn xilligan in lagu eedeeyo kooxda t b l f saddex qaybood ayay u qaybsameen xilligii ay socdeen dagaalada waqooyiga wadankaasi kasoc qaybta ugu badan waxay ahayd qaybtii dagaalka ku jirtay ee kasoo horjeeday dowladda federaalka ayna hogaaminayeen debrson gabromakail tadhesawarada e, sidoo kaleeto siumusfin oo ahaa ninkii la dilay iyo madax kaleeto oo fara badan oo xilal kala duwan wadanka ethoobiya kasoo qabto xitaa taliya ciidamada milatariga wadanka ethoobiya uu kamid yahay haddana la sheegay in madaxweyne kuxigeen looga dhigay gataajowriidha raggaasi waxay ahaayeen rag warkooda cadaystay dowladda kasoo horjeeday cadaawad adag u qaaday abii axmed iyo dowladiisa dagaal xoogganna ku jiray intii ay dagaalku ka socday waqooyiga wadanka etoobia waxaa jirtay qeyb dowlada federaalke wadanka etoobiya la safnayd oo iyaguna si weyne dowladda u taageeray kuwaas oo ku sugnaa magaalada adhisababa xilal kala duwan helay xilligiiuu raial wasaare abii axmed xukuumadda dhisayey oo mar walba lahaa annaga ayaa qaadanayna saamigii deegaanadanada halkaasna utaagnaa wasiirkan gaashaandhiga ayaa ka mida iyo xubno kaleeto xubnahani waxayiyagu kasoo aragti duwan yihiin kana soo horjeedaanba dagaalka iyo qaabka loo galay iyo kooxda t b lf ee hadda hays waa xisbiyo mucaarada oo kasoo horjeeda kooxdan qaar marka dowlada la jiraan waxaa jiray qayb kaleeto oo ah xisbiyo mucaarada oo dowladana kasoo horjeeday oo lahaa deegaankanaga inay sidan ula dhaqanta dowlaa federaalku sax ma aha iyo xisbiga b b ba kuwan t p l f na kasoo horjeeday oo iyaguna dhinac aha qayb kaleto oo waxaa jirtay ah qeybta saddexaad oo dibad joog ahayd oo qurbaha ka joogtay wadanka ethoobia kuwaas oo iyaga laftoodu aragtiyadan horey usoo sheegnay labadaa kala qabay qaarkoodna taageerayay dowlada iyo xisbiyadan mucaaradkaa kuwo kaleetana taageerayay duullaankii xisbigii t b l f ee dowladda federaalka ku soo qaaday arrintaas marka waxay keentay deegaanka tigrayga si guud marka loo fiiriyo dadku inta badan in ay midaysnaayeen bay u haystaan waana sida jirta oo dhinaca qaybta badan baa ahayd qaybta midaysan isku aragti ah isku fikira dagaalka kuwada jirtay ee dullaanka wada qaadaysay raggaa madaxda ee horeetana ay hogaaminayeen waftigan ballaaran ee marka uu ra-iisul wasaare abi axmed diray waxauu isagu ka doonayay qaybi qolihii isku aragtida ahaa ee dagaalka ku jiray meel kastaba ha joogaane iyagu waa meeshooda xisbiyadii mucaaradka aha e ka aragtida duwanaa kooxda tb lf dhowaan waa kuwii qaadacay hanaanka a kooxda tblf uwada maamulkana dhisayso oo ay sheegeen inaysan aqoonsanayn laakiin dhgmeynajalaqu hawshooda iska wateen qaybihii kale maamulkaas ayaa hadda la doonayaa in la dhiso oo wasiiradii iyo nidaamkii laysku aadiyo isku aadinta nidaamkaas dowladdu waxaad moodaa inay aqbashay sida uu sheegay afayeenka kooxda t b l f amaba haddii xitaa aysan aqbalin hadda ay aqbali doonto haddii loo ogolaado waftigan wasiirka gaashaandhigu uu hogaaminayo fariinta ay ka wadaan ra-isal wasaare abi axmed iyo waxa ay ra-iisal wasaaraha kaga tageen haddii loo aqbalo oo ah inay saamigooda meeshaas ka helaan iyagana looga dambeeyo howlahan ama saami muhimay ku yeesaan wuxuu isku day doonaa markaa ral waaar abi amed rag adag oo wagoyn kara meeaasnawaagoyn wnginta badan sida ay etobia siyaasadeeda iyo qancinta dadka iyo kala jeedinta iyoiskudilka qaybba si ugu maamulayeen qolo walba sida u suurtogashaymaamulaisku dilaa oa ururo ka dhex sameeyaan qolyo dinka madaxa ay dhaaan iyo qolyo aydaafkaba u qabtaan intaba way ku maamulayaen wadanka marka rag adag oo wax la qaybsan karo oo aragtiyadaasi oo dhan intuu la fahmi karo t blf waxay tahay intay fahansan yihiin wax soo dhicin kara inuu abii axmed ku darsado horta waa nombe waa uu rabaa waftigu markii ay tageen garoonka diyaaradaha magaalada makale waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo kooxda t b lf ka tirsan iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada maadaama uu wasaaradii gaashaandhiga ay ahayd hogaanka halkaasi tegay waxayna hadda aan hadlayno ilaa maanta ilaa caaw ilaa berri socon doono kulamo kala duwan oo ay dhinacyadu yeelan doonaan loogana wadaxaajoon doono arrimahaasi iyo sidii loo sii anba qaadi lahaa waxaa kaleeto oo aad muhiim a oo looga wada hadli doonaa shirkaas arrimo la xidriira dagaalada waqooyiga waddanka ethoobiya ilaa iyo hadda laga cabsi qaba inay ka soo noqdaan oo maxay tahay dagaaladaasi gobolladan ay nimanka oromo haystaan ay diidan yihiin koley qoladan tir waxay wasaarada gaashaandhiga ka codsan doonaan codsigoodu waa uu e horreeye warbaahinta ayy mariyeenadsieeymdawarbaahin kala duwanbaa waxay tebinaysaa in ay kooxda amxaarada oo faano ay hogaaminayso ay almaata dadku dileen ku dhibaateeyaan caburin ka wadaan dibadbaxyo dadka lagu qasbo dhulkoodiina weli ay ku sugan yihiin dowladana looga baahan ya ia dadka amnigooda sugto soona fargeliso arintan sida aan barnaamijkii horay ku baahin sidaas darteed ayay kala hadli doonaan wasaarada gaashaandhiga maadaama ay tahay tan mas-uuliyada wadankahaysa inay arimahaas wax ka qabtaan koleyna waa rag wada dhashay oo isku degaana isku aragti a hadii ay soo dhoweeyaan wasiirka isaga laftiisu waxaalaga yaaba inuu balanqaadyo kala duwan uga sido dhinaca raisal wasaaraha waxaa kaleetoo la mida wasiirka gaashaandhigu ciidamadii milatariga ee lagu xasuuqay makala xeradoodiina lala wareegay markii uu dagaalku bilaabanayey hawshoodii xeradii way ku noqdeen xuduudaha hadda la filaya inay tagaan arrimo la xiriira cabashooyinka dhinaca eritaria waxyaabahaasi oo dhan a oo dhinaca gaashaandhigaana inuu u kuurgalo ayuu u tegayaa sida ay wararku sheegaaan iskusoo wada duuduubaral wasaare abi amed wafdi culus ayuu u dirsaday makala waftigaa u dirsaday wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa hoggaaminaya kulamo ayayna ka wadaan halkaasi sababta ay u tageen ee ay halkaas uga sugan yihiinna waa sidaan hore usoo sheegnay sidaas darteed waxaa laga wada dhuursugayaa waxaa kasoo bixi doona kooxda t b l f iyo waftiga ra-iisal wasaare abiah